بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسان دا وضياشان دا وانا يو دمان تيبا كنا سو دوا دا وروحي عالم كان نغسو غاري وندين سو جيدي يانيقو آدان محمد عبدي آدان سالمين قدبا دي واركا اوغو دورك رونا أفر روح يا ديماتي لحكا لنا حالة دودة أي آدو ليدة تاك ديماركي أي كسو موبين راشين أي عنين ديغان كلابا غراس أو تضباطن كيلومتر أجيرا ديغ مدى عضالة اي غوبالكا شابي لادا دحي يدو دادكاني او كاودا ترسانا هال قويس لحكا مدى حالة دودة أي آدو ليدة تلسو غارسي عسبيتا لكيساني ادولاد كامغالا دا مقدشو وفدي وهرك عيي مدحوينها كونفور قلبيد مدوبة نونو أيا مانتي وحا أي غارين مغالدة بايدابو حارونتا غوبل كاباي وسيركا ورفافينتا قل مدوغ أيا مانتي شاعة كاقادين لغوسو وريجيه سدح موادين وكينيانا وإن مداء أفضوب أيوها استين كو حبر عدباده داه قدوميها غوبل كاشابي لده هوسي ادولادة سوماليا aya waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaad u dhaxeysa beelo walaala ah oo dega gobolka Shabeelada Hoose wuxuuna ugu baaqay talyaasha ciidamada inaanay dagaaladaasi ka qayb qaadan mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada ee wadanka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday qarax lala damacsanaa oo ka dhacay gudaha wadankaasi Afghanistan intaasi waxa ay ahayd qodobadii warka ugu door korona haatana daawadayaal istagii oo fidsan afar ruux ayaa dhimatay lix kalena xaaladooda ayaa aad u liidatay kadib markii ay ku soo moobeen raashin ay cuneen deegaanka laba garaasa oo 70 kilometir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe iyadoo dadkaasi oo ka wada tirsan hal qoys lix kamid ah oo xaaladoodu ay aad u liidato caafimaad ahaan la soo gaarsiyay cisbitaalka Kaysane ee ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho faafinta warkani waxa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed dhacdadan ayaa lix shakoor ka dhacday deegaanka laba garas oo qiyaasii 70 kilometir ka baxsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe waxaana dadkan oo ka soo jeeda qoys qura ay ku sumoobeen raashin ay cuneen taasi oo sababtay dhimashada afar ruux iyo lix kale oo haatan xaaladoodu ay aad u liidato cisbitaalka Kaysane ee ku yaala duuleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo dadkan la soo gaarsiiyay si loogu baxnaaniyo caafimaadkooda ayaan booqanay waxaana halkaas kula kulanay ilaa lix ruux oo afar ka mid ah ay yihiin caruur aad u da'yar iyo laba haween oo kooma ku jira isla markaana dhakhaatiirtu ay ku dadaalayaan in wax laga qabto caafimaadkooda deegaanka laba garas ma aha meel ay ku yaalaan xarumo caafimaad waxaana sidoo kale uu ka fog yahay wadooyinka ay gaadiidku isticmaalaan waana taas sababta suurta gelisay in dadkani ay waayaan gargaar degdeg ah oo markiiba la gaarsiiyo mid ka mid ah ehelada qoyskan ay dhibaatadu gaartay oo aan kula kulanay gudaha cisbitaalka ayaa ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen isagoo sidoo kale codsanaya in gargaar la soo gaarsiiyo qoyska ay dhibaatadu gaartay cid caddayn kartana sida saxda ah ee dhigi karto ama biyo ku sumoobeen ama raashinkii usunta ka soo raacay ma jirto sababtu waxay tahay reerka intii qoyskii guriga deganeed ama deegaankaas deganeed ee ku nooleyd waxaa ka badbaaday 36 maalmood aanu dhalan intii kalena qof warbixin bixi karo kuma jiro marka daas waxay koos gareeday ilaa ay hadda xaqiiqda rasmiga sunta halka ay ka soo gaartay inaysan jirin aan codsanaynaa cid allaala iyo cid walba ee dadkan masaakiinta ah garab siin karta ama u soo gurman karto inay u soo gurmadaan haddii ahayd xag caafimaad haddii ahayd xag dhaqaale noocee doontaba ahaato agaasima ku xigeenka cisbitaalka Kaysane oo halka ay yaalaan dadka dhibanayaasha ayaa dhankiisa wax ka weydiinay xaaladda caafimaadka ee dadka ku jira cisbitaalkan iyo sidoo kale gargaarka ay u baahan yihiin ilaa iyo intii ay ku jiraan oo ahayd shalay ay soo ganeen ilaa haddana sidaas ayaan u kortaagneen wixii dawo ah iyo wixii macnaha la tacaalida baahnaayeen waa lala tacaalay saakidan ugu dambeysayna midba asagana ku geeriyooday qaybta ku geeriyooday halkan shaybaar macnaha wadankii wali uma habaysna inta dhiig laga qaado suntii isla markii la ogaado uma habaysna laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo annagu kaashanayna hay'adaha kale oo wasaaradda caafimaadka kale in macnaha inta dhiig laga qaado haddii suurtoobayso xataa in dibadda inta jiifaan loo diro oo si macnaha emergency ah loo soo ogaado xataa intaas xataa wax weyn bay noo tahay sababtoo xataa awood uma helin aan helno qof ka warbixiya sababtoo intoodii wax ku dhaceen kulligood
وضحي وضحي وحي كوحي دقان كوما معنا معنا هو مير مالي وحكى بالباري كريا ماشي لغا سو قاري عنو ير او دور ايو صدن بريجرة مركا حتى قف هستوري معناها او لغا قادو معناها حك لغا قادو حتى المهرب مركا حتى وحان سكود ديو دونا هدي الهي راهدو انت ايو لغا قادو بلان اوغانو سنت النوع اي هيد انان اوغانو احمد نور علي محمد يونيفرسال تي في مقدشو وفدي و هجامين اي مدحوينها كونفور غالبيض و ان مدى كوش كوسوغنا مغالدا مقدشو عاصمدا صوماليا مدوبين نونو ايا وحا اي غارين مغالدا بايدابا اي حرونتا غوبل كباي سيدو كوسو ورم يوريه يغا عبدالغادر برحما علين او وركن نوغسو ديري مغالدا بايدابو وعمانت مغالدا بايدابا اي حرونتا غوبل كباي سيد ديران لوغو سو دوي مدحوينها مامولك كونفر غالبيض صوماليا اي لحدا غوبل مضان اي مدوبين نونو محمد او اساق اي وفجو هجامين اي مدبل كسيمان كسوغنا مغالدا عاصمد اي مقدشو markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo wafdiga uu hoggaaminayay madobe Nuno Maxamed waxa ay shacabka reer Baydhabo iyo qaar ka mid ah xubnaha maamulka Koonfur Galbeed ee lixda gobol ka kooban ay kula hadleen xarunta ADC ee magaalada Baydhabo wuxuuna madobe Nuno Maxamed uu sheegay in ay la soo kulmeen muddadii ay ku sugnayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxda dawladda federaalka iyo qaybaha bulshada magaalada Muqdisho wuxuuna ka warbixinaya madobe Nuno Maxamed wada hadalladii ay la soo yeesheen madaxda dawladda federaalka waxaan la kulmay madaxda qaranka hukoomada la kulmay waxaan la kulmay baarlamaankii waxaan la kulmay madaxweynihii madaxtooyadii ayaa la kulmay dhammaantood maxaa samaynaynaa maxay idala tahay see u arkaysaan tala nasiya eray aan ahayn afkooda kama hayno oo diida ah waxaan idinku bishaaraynaynaa Koonfur Galbeed inay guulaysatay oo guulaysta waa dhammaale murunkii ahaa Koonfur Galbeed maxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed ma jirtaa mase ma jirto yaa kale oo la tartamayaa iyo wax kalaa jira magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa sidoo kale ku sugan xubno ka kala socday maamulada isdiidan ee ka dhisan magaalada Baydhabo kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay wada hadallo gaar-gaar la yeelanayay madaxda dawladda federaalka iyo beesha caalamka inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo aqoonsan maamuladan iska soo horjeeda ee ka dhisan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay imaatinka wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne madobe Nuno Maxamed ee magaalada Baydhabo waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalinimadii shalay magaalada Baydhabo ay isku rasaaseeyeen ciidamada kala taabacsan labada maamul ee ka dhisan magaalada Baydhabo isla markaasina ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidamadii dagaalamay Cabdiqaadir Barre Macallin TV-ga caalamiga Universal wasiirka wasaaradda warfaafinta ee galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday in lagu soo wareejiyay saddex muwaadin oo Kenyan ah oo in muddo af duub ay u haysteen kooxa burcad badeeda dadaallo badan oo la sameeyay dabadeed warkan waxa magaalada Galkacyo nooga soo diray wariyahayaga Liban Ajib Haaji saddexdan qof oo u dhashay dalka Kenya isla markaana midkood ay tahay haweenay kuwaas oo sanad ka hor ay afduubteen kooxa ka tirsan burcad badeedda Soomaalida xilli ay ku safriyeen wadada isku xirta Bacadweyne iyo Burtin loo ka tirsan waqooyiga gobolka Mudug ayaa lagu guuleystay in laga sidaayo gacanta burcad badeedii haysay muwaadiniintan ay ka soo jeeda dalka Kenya ayaa xilligii la afduubanayay waxay u shaqeynayeen hay'ad gargaar oo lagu magacaabo International Aid Agency ee ka shaqeysa waqooyiga gobolka Mudug iyadoona markii la afduubtay lala aaday miyiga gobolka Mudug wasiirka warfaafinta galmudug xasan abduqaadir xasan ayaa sheegay in dadkan afduubahaanta loo haystay ay soo mareen saddex gacmood isla markaana markii dambe ay ku guuleysteen in lagu soo wareejiyo maamulka waxaa dowladda galmudug gacantooda soo gashay xabiis muddo laba sano oo bilidiban ah lagu haystay deegaanada oo laga soo xabiistaas oo laga soo qabsaday deegaankaas Puntland gaar ahaan Galkacyo iyo Burtinla inta u dhaxaysa maxaabiistaas saddex bay ahaayeen Kenyan bay ahaayeen waxaa la soo qabtay 12kii bishii 7aad 2012ka maxaabiistaas gacmo badan bay soo mareen dadkaasi masaakiinta oo burcad haysatay
وزير كارمها جوده هي أمنجا عبد يوسف حسن أيا كورا ما يحيد ده يوش قيني يعني سيدا يقول جولستين إن جانت مامل كجل مدو يكسو وريجان صدح هذا نقافة وحان ومد الصوماليات يملك استهجوجان بفرح داس وقلنا إن دد مساكينة وبوستيجا أما برع بدل هالنقطة أما لمن كان موريانتا توجد هالنقطاري دد كاس إن سيدا يقلق استقر الله يستو ملك استو الله يستو قلم دوحة أيانتا كسعودة حول قلة هادو ترى بدن ملك استا إلا قصوا عبريو إيه والبلاغو تقو سيدا أي أقول جورة هي واحد دنت كل لفتي إني مجال هذا ماركيدي يا رجال تصور سعر عدد كأيوه ماركت مال أي سن هي سن مجال هذا بحدة قصوا طوران مركا مال والبنا هنا وقد بتقنو دات كاس بساكين تان إني سيدا يعني إنت الله يستنى لسيدا هذا سوحي ماركت الله يستياش سوحي كتر سنة يعني هي أدلي هذا International Aid Service أو حرنتيدو أي سن قلم دوباعي أو حمر يو سومالي لاني بوتلان أه مركا محلنا هي ذا هذا على الشق هي كسوكو إنجل مدوقة إيشا عيسين قعنت برعة بداية داي كسي دايين أي هذا هو حيسن حسين إن لقب حي العق مدح فرشا بل صور هو سو تي في إنه فرسل وهلي أي شيء إن العق مدح فرشا لقى قاتي إسلام مركا أنا لقو صور شيء مركا دم بما مركا قل مدوق اللي بنعجيب حاجي تي في إنه فرسل قال كاي gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee dawladda Soomaaliya ay halkaasii u magacaawday ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaada u dhaxeysa Beelo walaal ah oo sida uu sheegay wadadaga gobolkaasi Shabeellada Hoose oo maalmahanba ay ka dhex muuqatay sansaar colaadeed waxana uu ugu baaqay taliyasha ciidamada dawladda Soomaaliya dhinaca militariga gobolkaasi ku sugan inaanay dagaaladaasi aanay ka qayb qaadan warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdi Aziz Ibrahim okay عبد القادر شيخ محمد نور سيدي قدوميها قبل كشبل هذا هوسة الدولة الصومالية أو رئيس جارة قبل كاسيكوسية تي في جان يونيفرسال أيا كوباقي إن لجوجيو على دك دحتاجن بلا ولا لا أو وذا دجا قبل كاسي شبل هذا هوسة دول كأود حياة مجالو ينكم مركا إيشلون بود إيشبل هذا هوسة أيا بريه دم ب وحكة شري على بلد يو أود حياة لب بلد أو وذا دجا هالكاسي gudoomiye CD ayaa intaas ku daray in ciidamada ka socda howlgalka Amisom ee ku sugan Shabeellada Hoose ay u direen si ay u kala dhaxgalaan beelaha dirirta u dhaxeysa runtii waayna waxaan u badan tahay dhinaca deexda marka iyo maxaan ku leeyahay inta u dhaxeysa Shalambood iyo inta u dhaxeysa Janaale runtii haddii waxaan leenahay runtii aad iyo aad yani wax lagu xumaado way labadan beelood dhor jir ayaa la isku dayay anagu maamul ahaan macnaha iyo dawladda dhaxba beelahan walaalaha dhiga daadanay ayaa muhiimad nool ah in la joojiyo hadda waxaan ku guuleysanay shalayto runtii oo runtii bishii ay ahayd shanta maxaa ku raadada bisha lixaad maalin khamiis ahayd runtii ciidamada Amisom inaan maxaa ku raadada amar siiyay oo aan iri maxaa kala dhaxgala macnaheedu ciidanka maxaa ku raadayeen force by force ee lagu joojiyo عبد القادر سيدي ayaa ugu baaqay wasaaradda gaashaandhiga iyo taliyasha ciidamada xoogga dalka in ay ka fiijignaadaan in ciidamadooda xoogga dalka ay ka qayb galaan colaad beeladyada u dhaxeeya beelaha wada dega gobolka Shabeellada Hoose waxaan ka codsanaa wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka xigeenka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka iyo banduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyasha gudoonkaba in ayna lug ku yeelan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay dagaaladaan labada beelood macnaha ka dhaxeeya ama xurguftan ka dhaxeysa hadda dagaal weyn oo hadda bilaawday ma jiro oo ka dhaxeeya hadda dagaal ma socdo in aysan lug ku yeelan sababtoo ah qoryahan maxaa ku jira isu isticmaalayaan waxaan shaki ka qabnaa in qoryuhu dawladda inay yihiin dawladda dhaxe ee beesha caalamka ayuu gudoomiyihii CD ugu baaqay in ay dib u heshiisiin dhab ah kala dhax dhigan beelaha dagaaladooda ay ku soo noqnoqdeen gobolka Shabeellada Hoose waxaan ka codsanayna heedaha caalamka kuwa UN-ka iyo dawladda dhaxaba in la soo farageliyo oo gacan ugu siisay labadan beelood ugu heshiisin lahaa hadii kale waxa la yiraahdaa dameer isku deeshay ku rintahay in beeli kale inay ku daydaan macnaha xurguftan inay saameeyso macnaha gobolka dhamaan iyo gobolada dariska nala intayna arintan sii fidin waa cudur kansar oo kala dagaaladan qabaailada ka dhaxeeya marka waxaan ka codsanayaa dawladda dhexe si degdeg ciidan xoog leh oo maxaa sida nabsugudi booliska oo kale iyo Amisomba in la soo amro maxaa ku jiraa la kala dhaxdhiga عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في جي يونيفرسال مقالة مقدشو
هيدا لغو مقعابة SYBB ايا وحا اي سوق بقبي سي مشروع عايداتكا دانيار تاه قريو قولي سي سي مقالة دا مقدشو سيدا وكوسا ورمى يمركالي وريها ايقا عبد العزيز إبراهيم أوكي او غربحنتان مقدشو نوغسو دراي هيئة SYBD ايا سوق بقبي سي مشروع قريو دي سيدا او اي قريو كسا ميسان جنگادا او قولي ستاي داتكا دانيار تاه اما بارك عياشا وحانا مشروع قريو دي سيدا اي هيئة SYBD ay ka sameysay magaalooyinka baladweyne marka ee Shabeellood ee gobolada Hiiraan ee Shabeellada Hoose iyaduna hay'adda mashruucaasi ay soo waday muddo 9 bilood ah sidoo kale hay'adda SYBD ayaa tababar wacyigelin ah u sameysay dadka danyarta ah oo ay guriyaha u dhistay qaar ka mid ah bulshada danyarta ah ee ku nool magaalooyinka baladweyne marka Shabeellood ee gobolada Hiiraan ee Shabeellada Hoose oo guriyaha u dhistay hay'adda SYBD oo ka shaqeysa hay'adda HF Somalia ayaa ka mahadceliyay mashruuca guriga dhisida dishii bidaan diray hadda ilaaha noo deeqo guriga noo la dhisay wixii kala irsaaqdeen noo la soo doowayay wixii barwaaqo dhana rabnaa hadana meega sanad qorraxda ku nooshiyay 10 guriga noo la dhisay hadda irsaaq sidoo kale gudoomiyaha degmada Shabeellood ee Shabeellada Hoose Cismaan Nuur ayaa ugu mahadceliyay hay'adda SYBD dhismaha guriyaha ay u sameysay dadka danyarta ah horta marka kowaad ilaaha waa mahad iska leh ilaahay baa mahadcelinayna marka xigtana waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda isku taxallujisay dad dhibaataysan oo soo qaxay oo si walba leh inay ku dar yeesho inay waxay u heli karto u qabato wax qabadkaas oo ah meeshii ku hooyalahayeen inay helaan ugu dambeyntiina madaxa mashruucan hay'adda SYBD Cabdifataax Cabduqaadir Cadow ayaa ka warbixiyay mashruucan guriga dhisidda ah oo ay soo gabagabeysay hay'adda guud ahaan 8,500 kaas qof ama qoys ka faa'iidaystay ee ku kala nool gobollada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan 8,500 ka mid ah waxay loo dhisay oo degan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo dhisay 100na waxaa loo dhisay maaragtay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne 300 oo shelterkiisana waxaa laga hirgeliyay gobolka Hiiraan 300na waxaa laga hirgeliyay gobolka Shabeellaha Hoose barnaamijkaas maanta aad arkaysaan ee aan rabno inaan soo xirayno 9 bilood ayuu soo socday 9 biloodna waxay ku egtahay 28 May 2014 sidoo kale waxaan dadka soo siinay ama barnay training loo yaqaano site planning oo sida habkii u degi lahaayeen dadka guriga u dhisan lahaa markay degayaan oo kale training noocaasna waa siinay alxamdulillah intaan barnaamijkan wadnay wax oo muuqta oo mushkilada aan ku kulannay ma jirto haddana waxaan rajaynaynaa intaas in ka badan inaan dadka soo gaarsiino haddii ilaahay raado Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okay TV-ga Universal magaalada Muqdisho munaasabad lagu xusay maalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabiyay hay'adda Adeso warkan waxa ay noo soo diray wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Galkacyo munaasabadan waa mid ballaaran oo lagu xusay maalinta deegaanka adduunka ayaa maanta ka dhacday magaalada Galkacyo xarunta gobolka Madug waxaana soo qaban qaabisay hay'adda Adeso munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Madug maamulka degmada Galkacyo agaasimaha qorsheynta wasaaradda deegaanka ee gobolka Madug iyo dadweyne aad u badan gudoomiyaha gobolka Madug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay gudoomiyaha degmada Galkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo agaasimaha qorsheynta wasaaradda deegaanka ee gobolka Madug Maxamed Cabdirsaaq Abshir ayaa dhalinyarada gobolka uga digay inay tahriibaan iyagoo ku booriyay inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda inaga marka immigration camp badan oo badda lagu leenahayo oo dhalinyaradu tahriibayso oo waalidkii laga nixinahayo oo lacagta la bixinahayo oo balaayada ah waxa weeyaan ma aha immigration environmental ma aha waxa weeyaan maanta qofka Soomaaliga oo dhalinyarada ahi siduu u dadaalo haduu dadaalo waxa weeyaan nolol ku filan waxa weeyaan waddankeena uu ka heli karaa oo kaba wanaagsanba muxuu ahay tamidda taalla meesha uu u tahriibayo dhibaatadu maarta ay ka qabsanayso haddii maanta la xisaabiyo Puntland dadka ugu lacag badan waxaa laga yaabaa weligood inay dabada tegin waddankooda ay ka shaqaysteen xabad tagtay oo guri yar iyo dhisatay oo maartay laba buug iyo soo akhristay waa jidha laakiin haddii statistical la xisaabiyo waxaa dhici karta dadka maanta ugu dhaqaale badan oo ugu nolol wanaagsan oo ugu hanti badan waddankeena weligood inay ka bixin waddanka
deegaanka marka waxa la yeynaa ka rabaa intina maanta meeshaan joogta ina ku baraarugsanaataan nolosheena oo dhan inay deegaanka ka timid qof walba cabitaanka hor yaalla wuxuu ka yimid deegaan miiska ina hor yaalla wuxuu ka yimid deegaanka geed buu ka samaysan yahay loox buu ka samaysan yahay sharaabka aynu cabbayna iyadu ka yimid cuntada aynu cunayna deegaanku ka yimid nolosheenna maadaama ay deegaanka ku xiran tahay deegaanka inaynu ilaalino waxaan halkan uga mahadcelinaynaa iyadoo wasaaraduna ay shahaado sharaf siisay degmada jiriiban ee gobolka mudug oo ah meesha ugu horeysa puntland ilaalinta iyo xafdinta deegaanka geed aan la iska goyn karin wadada ah dhulka xeebta ah oo garacad oo kale oo iska bannaan baabuurku meeshuu rabo uusan mari karin ugaarta aan la deli karin ugaartii dabar go'day ee soomaaliya meelaha naadirka ah ee ay ku nooshahay ee ay tahay dadkaasuma dadkay ka caqli badan yihiin mise ciidamo shisheeyaa la joogay dadkay ka garasho fiican yihiin waana ka damir fiican yihiin waxay ogaadeen noloshoodu inay ku xiran tahay deegaanka deegaankii saas ay u ilaaliyeen innaga waxaa la rabaa inaynu ogaano qofkii geed gooyey inuu yahay qof nolosheennii gooyey qofkii geed gooyey inuu yahay qof ina dilay qofkii geed gooyey inuu yahay qof mustaqbalkeenni ku cayaaray oo baabi'iyey su-aasha isweydiinta la marka waxay tahay deegaanka ma annaga u baahan mise isagaa noo baahan deegaanka waa meesha aan ku noolnahay waa hoygeenii waa waxa weeye wixii aan cuni lahayn baan kala soo baxnaa daawadeenni baan kala soo baxnaa maxaa inoo diida marka inaan ilaashanno si annaguna ugu noolaano deegaan caafimaad qaba ilmaha bili aan dhali doonana ay ugu noolaadaan deegaan caafimaad qaba mas-uuliyiinta iyo dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa la guddoonsiiyey geedo si ay ugu beeraan guryahooda sheekh cabdullahi kulmi nadaara universal tv gaalkacyo munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga dadka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga maxamed cali wehliye munaasabadani ayay ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga dadka madasha munaasabadaasina waxaa ka qayb galay xubnaha xisbiga iyo xisbiyada kale ee ka jira dalka qaar ka mida aqoon-yahanada jaamacadaha muqdisho ururada haweenka waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kooxda fanaaniinta onkood oo halkaasi ku soo bandhigtay suugaan ka turjumaysa waxqabadkii xisbiga dadka aqoon-yahanada iyo xubnaha xisbiyada ka dhisan dalka ayaa ka hadlay madasha loogu dabaaldegayay sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga dadka waxaan annagu qaadannay talada dhahaysa xisbiyadu waa in ay isku xirmaan waa qaadannay waa soo dhoweynaynaa xisbiyada dalka kaga jira oo dhan inay isu yimaadaan tashadaan dalka aragtidiisa wax ka bedelaan waa mid aan annagu horseedna ka nahay haddana ayidayno oo cudugga faahuna ma jiri doonto waxaana waajib ku ah maadaaba xisbi mucaarad uu yahay macnihiisuna mucaaradku yahay waxa khaldan inuu saxo inuusa qarin wixii runahoo jira taasuna go-aan jira wey ciddii dhibsaya qofkiina qaabasaddexaad ee xisbiga dadka aniga ugu hambalyaynaya maadaama maanta aan helnay dad dhallinyaro ah ama dad aqoon-yahan ah oo ka shaqaynaya ama u tartamaya siday ugu guulaysan lahaayeen inay dalkan hogaamiyaan ugu dambayntii guddoomiyey ku-xigeenka xisbiga dadka ee maanta u dabaaldegaya sanad guradiisii saddexaad cabdifitaax cabdulla yuusuf ayaa ka soo horjeestay awood qaybsiga xubnaha dowladda afar dhibic shanaa la yidhi inkastoo aad aan ugu xumahay in qabiil soomaaliyeed haaf laga dhigo beddelkeeda shan in layska dhaho waa jeclaan lahayn hadday suurogal tahay waana wax inala wanaagsanaa lahaa sababtoo ah dadka noogu ixtiraamka badan oo run ahaantii anigna shaqsiyan saameynta badan iyo ixtiraamkii ugu leh waa dadka la yidhaahdo point five ka la yidhaahdo waa dadka noo shaqeeya waa dadka skiliska laga yaaba anaga inaan iska wanaysiinayno oo maaragtay waxna gelaynin noo qabto waa inta badan waa sida haddii ka soo qaad maanta haddii meel aad alaab ka iibsatid gaarigii kuu qaadi lahaa qofkii alaabtaasi kuu samayn lahaa meel haddaa wax ka iibsatid qofkii farsamayaqaankii korontadan maanta hadday kaa ciladoodo ninka kuu samayn lahaa markaad tiraahdid point five aad tahay waxaa kugu filan hal maalinuu shaqada uu joojiyo waxaa laga yaabaa jaamacadda saba inay joogsanaysaa dhici karto because skiliskii dhanba ayaga ahaayo maxamed cali weheliye universal t v magaalada muqdisho hay-adda qalam oo ah hay-ad gargaar ayaa waxa ay sii wadaa dhismaha dugsiyada qur-aanka iyo qaybinta kitaabada qur-aanka kariimka ah waxaana mashruucii ugu dambeeyay dhismaha dugsiyada qur-aanka iyo qaybinta kitaabadaasi ay ka fulisay magaalada muqdisho waxaana warkan muqdisho nooga soo diray wariyahayaga cabdullaahi axmed nuur
dugsiyada lagu barto quraan kariimka oo ku yaala degmada xamar jajab ayaa waxa muddooyin ku dambeeyay ka muuqday burbur xoogan waxana hay'adda alqalam ay soo dhiibtay deeq lacageed oo dib loogu dhisayo dugsiyadaasi oo in mudaba aan wax dayactir lagu sameeynin waxana labadan dugsi oo ay wax ku bartaan arday isugu jira wiilal iyo gabdho ka muuqday burbur xoogan iyadoona dib u dhiskooda ay soo dhaweeyeen qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda wax ku barata halkaasi waxa sidoo kale hay'adda ay kitaabada quraan kariimka iyana u qaybisay ardayda wax ku dhigata dugsiyadaasi kuwaasi oo ay sheegeen in xilligan ay baahi u qabeen in laga gacansiiyo barashada quraanka kariimka عايز قلم عمر حاجي من سودي وغير الله سي انت سودي بتلاقي اجر يا سناد الله بسيو ولا انت سودي بتلاقي حمار دمان دي اركا يا سودي يا لو اركا دور دمان دي سيلو انا بركو ده دن دنا الحمد لله محمد علنا ما فاضم اجر يا سناد الله سي اولاد من اولاد بار ايه ايه قلم ايه ما هو محيل علينا ايه قلم هو عامل لنا ها امهاتنا هي ايه قلم يا امهاتنا هي ما حتى لا قلت امام فاضل يا امهاتنا هي ما حتى لا قلت اولادي الله بركات على البركات يسمى انت سياسه لو يو ناس لما يجي ايه خليه الهي وهو بين واحد الله بركات اسلام توصل الله اسلام خالص الله كتب الهي جند إلهي أنا أقول كذا كذا إلهي تاسع وبرينا. عبد الله احمد نور يونيفرسال تي في مقدسو مناسبه لو خوسي مالينتا الىلينتا ديغانكا اي عالميغا اه ايا وها لو قبتي مغالدا جيجيجا سيدو كو سو ورما يوريا هيغا احمد كابي او انت بدن اوغا سو ورما جيجيجا مناسبه دحسكا عالميغا اه اي مالينتا الىلينتا ديغانكا اي جون 5 ايا سيديرن اوغا دحداي مغالا مدخدا خرونتا دولدا ديغانكا سومااليدا ايتوبيا ee magaalada Jigjiga waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin heer deegan ah hay'adaha dawliga ah kuwa aan dawliga ahayn ee bahwadaagta la ah wakaaladda ilaalinta deegaanka qaar ka mid ah shaqaalaha dawladda iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo khubaro aqoon durugsan u leh ilaalinta deegaanka iyo waxtarka keymaha iyo dhirta waxana kala kala qayb galay mar sharaf kale oo aad u farabadan waxa kala ka soo qayb galay kooxda fanaaniinta dhaqanka ee Elisban munaasabadan xuska maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ee June 5 ayaa waxaa si wadajir ah khudbad ugu furay wasiirka xigeenka xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reemiga ee dawladda deegaanka mudane Yasiin Umar iyo wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka keymaha macdanta iyo tamarta ee dawladda deegaanka mudane Badal Xiis Maxamuud waxa ay ka warbixiyeen ahamiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka in ay Itoobiya ku jirto habka horumarka cagaaran taasoo inooga tagay ra'iisul wasaarihii dawladda federaalka dalka Itoobiya geeriyooday taasoo u noqotay runtii arrin faa'iido weyn u leh guud ahaan dalka Itoobiya inuu noqdo mid ku socda horumarka cagaaran taasoo inagu qayb ahaan muhiimada ugu weyn sida hadda ku arkiseen riwaayada ama ka muuqanaysa riwaayadaba ay tahay inaynu deegaankeena ka dhigno mid cagaaran maalinta deegaanka caalamiga ah ayaa sanad kasta laga xusaa adduunka 5 June iyadoo ujeedadu ay tahay in la xusuusiyo xaaladaha deegaanku ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxa la qabtay iyo sida loo xakameeyay dhibaatooyinkaas haddaba iyadoo laga duulayo ujeedooyinka guud ee dalkeena Itoobiya iyo deegaankeena u yaala ayaa waxaa la aasaasay 2003-dii wakaaladda ilaalinta deegaanka iyo horumarinta macdanta iyo tamarta si loo xakameeyo dhibaatooyinka aadamigu u geysto deegaanka
waxana heesa cusub oo ka turjumaya waxtarka dhirta iyo riwaayad ka hadlaysa ka hortaga xaalufka iyo baraarujinta bulshada ee ku aadan ilaalinta deegaanka ayaa waxa halka ku soo bandhigay kooxda fanaaniinta ee Elizabeth waxana munaasabadan xuska June 5 shahaada abaalmarin halka lagu gudoonsiiyay gudoomiyaha hay'adda badbaadada deegaanka Ethiopia ee marka magaceeda la soo gaabiyo yahay C xafiiskeeda magaalada jigjiga mudane Geedi Maxamuud Gohe waxana kala shahaada sharaf lagu gudoonsiiyay qaar kamida xubnaha kaalinta firfircoon ka qaatay ilaalinta deegaanka ka qaybgalayaasha munaasabada maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ee June 5 ayaa waxay si wadajir ah olole dhinaynaha ugu sameeyeen gudaha kulliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada jigjiga ee Dr. Cabdulmajid Xuseen taasoo xubin walba uu beeray geed waxana ka qaybgalayaasha munaasabadan ay si rabitaankooda ah ay dhigooda ugu yaboheen dadka u baahan ee walaalahood ah taasoo qaybaha bulshada mas'uuliyiinta shaqaalaha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha ay dhigooda u horeen dadka u baahan iyo ku wareejiyay dhaqaatiirta bangiga dhiigga oo iyagu ka soo qaybgalay munaasabada xuska June 5 Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal magaalada Jigjiga munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 37 ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada Djibouti ayaa waxa lagu qabtay magaalada Beledweyne iyadoo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin ciidamada Djibouti ee la magacbaxay heel walaal ee ka tirsan midowga Afrika gaar ahaan AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya waxana faafaynta warkani Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Ibrahim Cusmaan Afrax munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 37-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada waddanka Djibouti ayaa maanta si weyn looga xusay magaalo xarumeedka gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne ayaa waxa ku sugan ciidamo fara badan oo ka socda dalka Djibouti kuwaas oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxana ay maanta soo bandhigeen dhoolatus ciidan oo aad u soo jiitay ka qaybgalayaashii xuskan lagu maamuusayay aasaaskii ciidanka Djibouti munaasabadan ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ee dawladda Soomaaliya saraakiisha ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ururada bulshada iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Djibouti ee magaalada Beledweyne ku sugan oo qudbado ka jeediyay madasha oo xuskani ka dhacayay ayaa ka hadlay ahmiyadda ay maalintan u leedahay dhammaan ciidamada Djibouti aalka waxaan qaadanay bishii 7-aad 7-aad baan rujaan qaadanay ciidda ku soo koray ciidda ka dhismihiis waxaa la bilaabay bishii maanta aan joognay lixdeeda ayaa rukunada loo joogay Criminal des armées, assistant militaire technique, personnel civil des armées. Nous célébrons aujourd'hui la 37e anniversaire de la création de notre armée, 37 ans d'efforts et de sacrifices qui ont consenti des hommes et des femmes dévoués. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiya ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa iyaguna hambalyo ku aadan munaasabadan u jeediyay ciidamada Jamhuuriyadda Djibouti. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya Cabdi Fitaax Xasan Afrax oo ka qayb galay munaasabadan ayaa ciidamada Djibouti ugu hambalyeeyay sanad guuradii 37-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay wuxuuna u mahadceliyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan markii hore halkan ugu hambalyeeynaa ciidanka xagga dalka Djibouti hanjooga Beledweyne ama waddankoodii hooyo ee Djibouti waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan halkan u rabaa inaan ka yiraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle mudane madaxweyne waa mahadsan tahay marka aad go'aanka qaadatay aad u adag in ciidamada ay loo soo diro halkan oo anigu aan aad u garanayo markaasi joogay 6 Juun sanadkii 1977 ayay ahayd markii la aasaasay ciidamada waddanka Djibouti waxana munaasabadan la mid ah ay ka dhacday guud ahaan waddanka Djibouti iyo degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan halkaasii oo ay ku sugan yihiin ciidamada Djibouti oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM Ibrahim Usmaan Afrax Universal TV Beledweyne
mid kamid musharaxiinta uu tartamaya xilka madaxtinimada ee wadanka Afghanistan ayaa waxa lagu soo warramaya inuu ka badbaaday qarax lala damacsanaa oo ka dhacay gudaha wadanka Afghanistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Afghanistan ayaa waxa ay sheegtay in qaraxaasi uu ahaa mid ismidaamin ah oo sameeyay gaari lagu xiray oo laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa iyo mid kale oo jidka qarkiisa lagu qarxiyay isla markaasna labadaasi gaari ay ku qarxeen kolonyo baabuur oo watay musharaxa madaxweynenimada u taagan wadankaasi Afghanistan ee lagu magacaabo Abdullah Abdullah xilli uu ka tagay olole doorashada ku saabsan oo uu ka waday caasimada wadankaasi ee Kabul. Qaraxa dhacay maanta oo Jimco ah ayaa wararku waxa ay sheegayaan in lagu dilay 4 ka mid ah dadka rayidka ah laakiin musharax uu ka badbaaday. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in qaar ka mid ah ilaaladiisu ay halkaasii ku dhaawacmeen, isku dayga dilka ah ee lala rabay musharaxaasi madaxtinimada ee lagu magacaabo Abdullah ayaa waxa uu yimid ka hor markii wareega labaad ee doorashooyinka madaxweynenimada oo dhici lahaa 14ka bisha Juun ay dib u dhaceen, balse daalibaan ayaa horey waxay ugu hanjabtay in ay markaasi doorashooyinkaasi carqaladayn doonto. Mana jirto koox ilaa ayaa haatan sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Wadanka Afghanistan ayaa waxaa la filayaa wareeg labaad oo xagga doorashada oo madaxtinimada inuu ka dhaco isla markaasina madaxweynaha ku guuleysta uu bedeli doono madaxweynaha haatan xilka haya Xamiid Karzai, iyadoo doorashadaasi dabadeedna la filayo in marka ay doorashadu dhacdana ay ciidamada wadankaasi Maraykanku sida ay sheegeen ay bilaabi doonaan inay wadankaasi isaga baxaan. Afghanistan waxa in muddo ka jiray dagaalo u dhexeeyay ciidamada Taliban iyo ciidamada Huwanta ee NATO ee Maraykanku hoggaaminaya iyo kuwa wadankaasi Afghanistan oo iskarabsanaya, iyadoo dagaaladaasina ay noqdeen kuwo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada wadankaasi, wadankuna uu noqday dagaalo iyo weliba isku horimaadii joogta inuu la kulmo. Waruuxii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studio magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin waa nagaynta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.